taliska booliska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyay dil halkaasii loogu geystay macallin dugsi quraana kaasi oo ay xaaskiisa sun ugu dartay raashin uu cunay. Taliyaha booliska degmada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Roble ayaa gudaha saldhigga warbaahinta ugu soo bandhigay qaabkii loo adeegsaday dilka marxuumka geeriyooday, waxaana uu tilmaamay in baaritaanno ay wadaan kaasi oo ku aadan in xogo dheeraad ah ay ka helaan waxa ka dambeeyey dilkan. Dhinaca kale, taliyaha ayaa digniin u diray ganacsatada gada sunta beeraha lagu buufiyo, waxaana uu sheegay in shaqsiga suntan uu ku geeriyooday macallinkan laga soo gaday ay soo qaban doonaan sharcigana ay keeni doonaan. Taariikhda magaca ahayday 15-kii bishii 7-aad 2021 abaaro 2 saac iyo bar habeenimo ayaa xaafadda kulanta waxaana loogu soo sheegay shil ka dhacay macallin Cumar Maxamuud xalane inay ku dishay siigeedii xaafadda isagoo cashaynaya maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarneedka, taasoo kadib waa howlgal ku qaadnay xaafaddii. Waxaan ugu tagnay macallinkii oo marxuunaho meesha yaallo meyda, waxaan u tagnay saxankii u baasad oo ku cunay, galaaska caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarneedka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii magaan soo aruurin howlgalkii usoo qaadnay isagiina waxaan nilay sawiradaydu midkiiaan kusoo qaadanay hala aaso gabadhii oo xaaskiisa ahayd oo halkii goobtii ku sugnayd oo ka carartay ayadoo kabalaana ciidanka booliiska ka dibata oo soo qabtay ayadoo cidiriska kusii dhuumanayso way dabagaleen soo qabteen way xiran tahay. Markaan xirnay kadib baaritaan kadib hadda waxay leedahay naa kale layla qabay oo aniga hawshaan ku maahayn, balse gurga ayadaa degneed cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macallinkaas. marka baaritaan aan ugu sii dhiman waaidan waa sii dibgelaynaa ifkii haddana tanna hadda waa sii dibajoognaa meeshay ka soo gadatay ayadana way suuxri doonaa oo ugu meheri doonaa. waxaa leynaa dadka ganacsatada wixii oona iska iibina bilaa sida fudud ku iibina ha ka digtoonaadaano, qofkii wax ka iibinan ha u soo diraano saldhigga, haddii kale halistay geysato qofkii iibistay oo ku soo laaban doonta. dhacdadan ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada waxay ku noqotay mid la yaab leh argagaxna gelisay, iyadoo oo tani ay ahayn dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda geyiga Soomaaliya. Cumar Guuxur, Baahinta City.